kulankani ay soo qabanqaabisay hay'adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Watch ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani lagaga hadlayay xorriyadda hadalka ee warbaahinta madaxa bannaan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah warbaahinta. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Waxay maanta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ay ku qabatay kulan kooban oo ka hadlaya runtii xorriyadda hadalka ama wax loo yaqaano freedom of expressionka. Kulankan waa markii saddexaad oo xidhiidh ah ee xaruntu qabato, sidoo kale waa magaaladii saddexaad oo hore xaruntu waxay ugu qabatay 19 December magaalada Buurac ay ku qabatay, wiigana waxay ku qabatay magaalada Buurac ay ku qabatay, maantana Hargeysa ku qabatay. Kulanka waxaanu ku casuuneyaa dad badan oo kala duwan oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan, kuwa dawliga ah, ururada maxalliga ah, iyo runtii dadka daneeya arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland, ardayda sharciga. Guud ahaan ujeeddada kulankan u qabanay waxa weeye in laga sheekaysto dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagula kaco warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo dadka aragtiyo ku soo bandhiga qaabka qoraalka, gaar ahaan baraha bulshada oo tusaale ahaan Facebooka, iyadoo aynu ka warqabno markaa in maalmihii ugu dambeysay xadhigyo badan ku dhacay warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Waxaan xusuusnaa xadhig lix wariye lagu xidhay Boorama, wariye lagu xidhay oo Facebook wax ku qoray lagu xidhay Burac Cabdi Xasan Xamdullo ka shaqeeya Goobjoog TV. Marka ujeeddada ugu weyn aan u qabanay waxa weeye maanta in laga sheekaysto iyadoo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka saxaafadda Soomaaliland ba damaanad qaadayaan in dadka muwaadiniinta iyo kuwan muwaadiniinta ba cabbiraan aragtidooda siyaasiga iyo tooda madaniga ahba si nabad ah, iyagoo aan runtii la faafreebin isla markaana ka cabsanayn in dacwad lagu oogo ama lagu dhibaateeyo. Marka kulan hopeful ah buu ahaa. Waxaa kusoo bixi doona inshaallah ribood weyn oo ka warrami doona balaayanaan Soomaaliland iyo xorriyadda hadalka halka ka taagan tahay. Waxaan anagu markasta ka xiran xuquuqul insaanaan ku baaqaynaa in wariyayaasha iyo dadka aragtidooda qoraan la xidhxidhin, dhibaatooyin loo geysan, lagana ilaaliyo faafreebka iyo tacadiyada iyaga ka dhanka ah, isla markaana dowladda Soomaaliland qaado tallaabooyin lagu yareyn karayo isla markaana lagu hagaajinayo korna lagu qaadayo ilaalinta iyo dhowrida warbaahinta, isla markaana la sameeyo siyaasado iyo shuruuc lagu xalilayo dhibaatooyinka ka dhanka ah warbaahinta ee Soomaaliland rabta haysta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah warbaahinta kulankani ka qayb galayay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka kulankaasi daarana. Kulankan aad iyo aad baan soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay sababtoo ah waxaan ka baranay waxyaabo badan caqabadaha uu social media ku hayo muddooyinka u dambeeyay bulshada, saameynta uu ku leeyahay, siyaabaha looga hortagi karo social media-ha, waxyaabaha qabanaya bulshada iyo waxyaabaha ay markaas iyagu sidii looga hortagi lahaa iyo sidii macnaha loo kontrooli lahaa. Qofku reygiisa uu dhiiman karo, reygiisa waa xor, balse laakiin muhiimadda ugu weyn halka ka faa'iidnay aanan jecelahay bulshada insha allah in loo soo gudbiyo kulamo noocan oo kalena in la sameeyo oo saxafiyiinta iyo garyaqaanada isugu yimaadaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa garyaqaanada kala duwan ee madashani ka soo qayb galay maanta. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Cumar, kana mid ahaa ka qaybgalayaashii ka soo qayb galay shirkan lagu falanqeynayo human rights-ka xuquuqul insaanka iyo freedom speaking kooga. Anigoo hadalka soo koobi doona, waxaan aad uga faa'iiday in ay leeyihiin dadku freedom u gaara si ay u muujiyaan feelingoogii waxa ku jira. Aadan Caydiid, Horyaal TV, Hargeysa.